waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii TV ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona hadii rabbi idmo anigu Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen ah. Qodobada ugu waaweyn warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo ku saabsan tayeynta iyo weliba la xisaabtanka hay'adaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb galeen xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa waxay maanta booqasho ku tageen waddanka Jabuuti, xaruntiisa magaalada Jabuuti, halkaasi oo ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo weliba qaar ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ayaa waxay maanta gaarsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay in la siiyo qoysas gaaraya 3,000 oo qoys oo ku nool magaalada Ceelbuuxa ee bariga gobolka Sanaaga. wararkayga dibadda daawad ilaan idiga haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in doorashooyin guud ay ka dhacayaan dalka Britain bisha 6-8 sannadan aynu ku jirno ee 2017, iyadoona ku macnaysay arrinkaasi sababo kala duwan. daawad ilaantaasi waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo kuwa kale oo fidsanba ku soo dhawaada. kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. kulan ballaaran oo ku saabsan tayeynta iyo weliba la xisaabtanka hay'adaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb galeen xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud. shirkan waxaa goobjoog ahaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ee xubno matalaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo World Bank ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. ujeeddada shirka ayaa ahaa sida loo tayeyn lahaa loona horumarin lahaa hay'adaha dowladda Soomaaliya, isla markaana loola xisaabtami lahaa hay'adahaasi si meesha looga saaro waxyaabaha keeni kara musuqmaasuq. kadib shirka markii uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir dowladaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada shirka maanta loogu qabtay magaalada Muqdisho. marka sidaa ujeeddaan maanta waxay fursad u tahay dowladda cusub, wasiirada cusub iyo wasiir ku-xigeenada meeshaan ayagana ku sugan oo u baahan in xogbixintaas la siiyo si ay ugu warqabaan waxyaalaha Soomaaliya la siinayo oo mucaawinada loo siiyo siday ku baxaan iyo waxay soo qabteen si dowladdan cusub oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Ministerka Xasan Cali Qeyre oo mowduuceedu u yahay isla xisaabtan, isla xisaabtankaasna uu ahaado mid aan ku koobnayn keliya dhexdana inaan xisaabtanno, inaan la xisaabtanno dowladaha wax nagu sheegta kharashaadka lagu bixiyo Soomaaliya, si aan dabagal ugu sameyno qofka cashuur bixiyaha ah ee wadamada Ingiriiska ama Talyaaniga ama Mareykanka ay nagu soo yaboodeen, in la ogaado meeshii ay ku baxday, isla xisaabtankaasna inuu baaho oo hay-adaha caawiya Soomaaliya in ayagana lagula xisaabtamo, inaan ogaano mugdiyaadka meeshu ku jiro, inaan tayada shaqaalaha ugu weyn oo meesha u taagana, in wasaarad walbaba rajadu waxay tahay dowladdan markay teemkeeda dhameysato 4 sano ah in wasaaradaha ugu waaweyn waddankan inay tayeysan yihiin, inay shaqaalahoodu u dhan yihiin, inuu aagoodi u dhan yahay, inuu qalabkoodi ku shaqeynaya u dhan yahay, in wasaaradihi ay yihiin wasaarada shaqeynaya oo howlgal dhaba u haya waddanka iyo dadka ay matalaan oo ah dadka Soomaaliyeed. shirkan ayaa ah qayb ka mid ah horumarinta hannaanka dowladda, gaar ahaan hay'adaha dowladda ee hawshan quseyso. Zikriye Maxamuud, Timi Cadde, Universal TV, Muqdisho. madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa waxay maanta booqasho ku tageen magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame oo booqasho ku yimid waddanka Djibouti ayaa markii uu soo gaaray airport-ka magaalada Djibouti waxaa halkaas ku soo dhaweeyay oo uga hortagay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle. Labada madaxweyne ayaa kadib kulan gaaban oo ay ku wada yeesheen gudaha airport-ka magaalada Djibouti waxaa loo soo gelbiyay madaxtooyada waddanka Djibouti halkaas oo ay wada hadal ay ku yeesheen kadib shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabteen. Shirkaasi jaraa'id ayaa madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo madaxweyne Gelle madaxweynaha Djibouti waxay sheegeen inay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhinaca diblomaasiyadda, ganacsiga iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Shirkaasi jaraa'id kadib ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada waddanka Djibouti waxay heshiis la saxiixdeen qaar ka mid ah wasiiradii safarkiisa ku weheliyay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame. Qaar ka mid ah heshiisyada halkaas lagu kala saxiixday ayaa waxaa ka mid ah dhinacyada ganacsiga, socdaalka, maalgelinta iyo dhinaca isgaarsiinta. Waddanka Rwanda ayaa ah mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ugu wanaagsan dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba maamulka wanaagsan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Djibouti. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay wafdi ka socday laanqeyrta cas ama bisha cas ee Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga kale Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Okay. xukuumadda Soomaaliya ayaa qaabishay wafdi ka socday hay-adda laanqeyrta cas ee Imaaraadka Carabta oo Muqdisho soo gaaray waxaana xubnahaasi la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wasiirka gargaarka xukuumadda xubnaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha gargaar deg deg ah oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay Soomaaliya ku saameeyeen ayay hay-adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta ka fulin doontaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. barnaamijyo lagu yaboohayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ayaa warbaahinta muuqaalka ah la iska fiirsado ee laga leeyahay dalalka Carabta ayaa laga sii deyn doonaa maalinta Jimcaha. sidaasi waxaa saxaafadda u sheegtay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka Dittoriso Mariyan Qaasin oo shirka kadib la hadashay warfidiyeenada. maanta waxaa la soo gaaray wafdi ka socda dowladda Imaaraadka laanqeyrta cas ee dowladda Imaaraadka. wafdigan waa wafdi hordhaca, waxayna u socdaan inay nala wadaagaan dhibaatada naga soo gaartay abaaraha oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dacdaraysan dhibta abaaraha inay u geystaan kaalmo walaalnimo. marka waxaa la gaari doonaa labada maalmood oo soo socoto waxaa la samayn doonaa raashin qaybin iyo biyo dhaamis ballaaran, mana ku eka labada maalmood soo socota way sii socon doontaa, gobollada dalkoo dhanna waa la gaari doonaa. waa uga mahadcelinaynaa, waa wax aad u wanaagsan. waxaa kaloo ay noo sheegeen in maalinta Jumcaha ah ay u qasiseen 6 saacadood TV-yada Imaaraadka inuu ka socon doono barnaamij Soomaaliya iyo abaaraheeda looga hadlaayo oo loogu sameynayo yabuuhid dadka. marka walaalaheen aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka ka saara. waad mahadsan tihiin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okay, TV-ga Universal, magaalada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Galkacyo isagoo ka soo laabtay shir ay magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo waliba mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada Soomaaliya. faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdisaciid Cabdullaahi Nadaara. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug. wafdiga madaxweynaha ayaa ka yimid magaalada Muqdisho ay uga soo qayb galeen shirka ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Galkacyo. soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano, saraakiil, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Galkacyo iyo dhalinyaro. madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. aniga iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaanaha waxaan u tagnay iyo saraakiil waxaan u tagnay waxay ahayd in laga qayb galo shirkaas oo taabanaya waxyaabo badan oo ay ugu horeyso amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed
dabcan waad maqashay manumaynayaa wixii laga wada hadlay saxaafadda laga sii daayay iyo go'aamadii ka soo baxay waxa kaliya hadda loo fadhiyaa waxa weeye go'aamada la qaatay ah dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed in la hirgeliyo hirgelinteedii iyo waqtigii ay ku hirgeli lahayd iyo say u hirgeli lahayd waa waxa loo fadhiyo dabcan taasna waxa rumud ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya annagana wax inaga aadan hawshaas ayaan la ka rabaa inaan dhufurino haddii siday tahay loo hirgeliyo waxaan rajeynayaa inuu noqdo qorsho wanaagsan oo Soomaaliya dhibta ay ku jirto ilaahba ka saari kara laakiin wax badan ka tari kara waddanku inuu xasilo in la xoreeyo shidada iyo shabaabka iyo dhibtaas laga saaro in ciidan sumad Soomaaliyeed oo qaran la helo oo dadka u adeega dadka aan dhibaatayn dadka u adeega la helo waxa kale oo laga wadlay waxay ahayd arinta abaarta oo runtii aad gudaha gool ku taabtay Ilaahay ha naga duqaada abaarta iyo dhibta jirta dalka waa abaar aad u baahan waa mid yaan Soomaaliya meel walba saameysay weeye oo hadda maanta gobol gobol dhaama Soomaaliya uu runtii uusan jirin dadaal badan baan la suubiyay gaar ahaan runtii Puntland culimadeeda iyo dowladda iyo ganacsatadeedu iyo qurbajoogtu inta dadaal badan bay suubiyeen aad ugu mahadsan yahay runtii waa ka mahadnaqayna wixii dadaal la geysan karay waa la geystay laakiin dabcan dee abaartaasi xalkeedu waa roob roobna ilaah baa cid kale keenay kartaa ma jirto ilaah baan ka rajeynaynaa inuu la soo qaboojiyo inuu dhibta naga saaro ayaan rajeynaynaa waxyaabo badan oo kale laga hadlo iska dowlay waa jireen laakiin shirkaas wuxuu ahaa dowladda cusub inay qorsho cusub la timaado dadaal cusubna ay la timaado annana aanu ku taageero wixii aan la qaban karno la qabanno aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada Shir Abdullahi Kulmi Nadara Universal TV Galkacyo Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo waliba qaar kamida gudiga taakuleynta abaaraha ayaa waxay maanta deeq raashin ah ay gaarsiiyeen qoysas loogu talagalay oo ay tiradoodu tahay 3000 oo qoys oo degan magaalada Ceelbuuxe ee bariga gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxa magaalada Cirigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan iyo xubno ka tirsan gudida taakuleynta abaaraha Soomaaliland ayaa deeq raashin ah loogu talagalay 3000 oo qoys oo isugu jira dadka soo guurtada ah iyo dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka Ceelbuuxe ee bariga gobolka Sanaag gaarsiiyay. Deeqdan ayaa waxaa wasiir dowladaha iyo waftigiisu ku wareejiyeen mas'uuliyiinta gudida abaaraha ee deegaanada Sanaag Bare. Waxaana goobtii deeqdan lagu wareejinayay ugu horeyn baa ka hadlay maayirka magaalada Ceelbuuxe Axmed salaad oo isagu waftigan ku soo dhaweeyay magaaladaasi hadalku wuxuu noogu furan yahay halka haddii Ceelbuuxe tahay waxa la yiri nin wax looga waroon yahay ka warama baa dadka u warliista waxa ugu leysa dadkii aanu idinna sheegayna idinna u timaadeen meesha waxa loo sido ama waxa loo garto ama waxa ay tahay meesheeda waa dad wax walba leh abaar iyo wax ku habsadeen wax walba ay dhici karaan dadkaas wuxuu u baahan yahay shaqadii aanu ka shaqaynaynay ama haatan diyaar u nahay wixii lagu dhex mari lahaa oo shidaala waxa iyaguna dhankooda halkaasii ka hadlay wasiirka xigeenka xiriirka golayaasha Soomaaliland Mustafa Haaji Gudane Cawil Faatax oo ka mid ah gudida abaaraha ee heer qaran iyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Haaji Aadan oo isagu waftigan hoggaaminayay shii labaad ee sanadkii dhaweeyd ayaanu halkan maray inagoo raashisidna waxaan u maleynayaa waa waqtigii labaad ee gudidu ay timaado gudida qaranka iminkana waxaanu runtii raashinka la keenay ee 3000 ee qoysa waxa loogu talagalay mandiqadan gobolka Baran baa loogu talagalay dayaal madax sidii aad ka yeesheen dadweynaha walaalaheena ah oo soo guurtada abaartu waa dhacdaa abaartu haday dhacdo magac bay ka tagtaa ama waa lagu gumoobaa ama waa lagu gaboobaa meel aan ma dhacdo alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay wuxuu idin waafajiyay dhinacii wanaagsanaa ee gobonnimada runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadcelinayaa shacabka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta
gobolkan oo dhamaantoodba si diiran oo dadaal fara badan ku jiro noo soo dhaweeyay. Hawsha ay halkan ka qabteenna ay la mid tahay uun tii qaranku qaban lahaa, hadday tahay dad soo guuray oo la dejiyey, hadday tahay nabadgelyadii oo la sugay, hadday tahay wixii ay hayeen oo ay siiyeen idinkaaba hay-adaha oo idinkaaba dowladda ayaan leeyahay. Wasiir dowlaha iyo waftigiisa ayaa sidoo kale booqday qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee magaalada Ceelbu, waxaana ardayda dugsiyadaasi deeqo lacageed oo ay ugu tabarruceen dadka abaartu haleeshay ku wareejiyeen waftigan uu hoggaaminayey. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cabdixasan Cadde, telefishanka caalamiga Universal, magaalada Cerigaabo. Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in si siman loo qaybin doono lacagtii ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadkii abaaraha baahsan ku dhufteen ee ku nool Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaha ayaga Muxyiddiin Xusni. Kulankan oo uu ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, isla markaana ay yeesheen guddiga gurmadka abaaraha maamulka, ayaa waxa ay kaga hadlayeen sidii deegaanada Koonfur Galbeed uu uga bilaaban lahaa wejiga labaad ee $150,000 oo dollar oo kasoo gaartay guddiga qaranka abaaraha. Kulanka ayaa guddiga waxa ay ku sheegeen inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee gurmadka ay ka sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona wejiga labaad hadda ay sheegeen inay bilaabayaan. Gudoomiyaha guddiga Madoobe Nuuno Maxamed, ahna wasiirka xanaanada xoolaha, ayaa ugu horeen ka hadlay sida ay u maamuli doonaan $150,000 ee dollar ee wejiga labaad ay geyn doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kaalmadaas dhaqaale waxaan ugu talagalnay dhibana ayaan ugu talagalnay qabiilka aan ugu talagalnay deeqadaas in la siiyo ama gaarsiinayba wuxuu ahaa qabiilka la yidhaahdo dhibana oo waqtigaas u dhibaataysan gargaar bani aadannimo ayaan ugu talagalnay meel kastoo aan tagnana reerkaas ama qabiilkaas dhibanaha la yidhaahdo ayaan siinaynay raashinkii haddana dhabbihii inaan marsiinaan rabnaa. Kusimaha madaxweynaha ayaa dhankiisa amray in si degdeg ah deegaanada dhibaatada daran ay ka jirto lacagtan dambe loo gaarsiiyo, islamarkaana ka digay in isdabamarin lagu sameeyo qarashaadkan. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed inay ogaadaan cid kasta haddana in goobteedii hadduu Ilaahay raali noqdo siduu guddoomiyaha u sheegay, iyadoo degmadii lagu saleeyey degmo kastaba lacagtii ay lahayd oo 8,300 ah oo raashinkoodii loogu iibinayo dhaamin hadday rabaana loogu samaynayo dhibaatada haysata ama daawo ha noqoto wax kale ha noqotee in la fulin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan guddoomiye ku farayaa laga bilaabo saacaddaasi in ay furan tahay in la isticmaali karo lacagtii loogu talagalay guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ayna soo gaarsiiyeen ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay shaqadaasi ha la bilaabo, ummadda u baahanna ha la gaarsiiyo. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed dhowaan markii la eedeeyey waxa ay si dirqi ay kaga baxsadeen xubnaha baarlamaanka oo mooshin ay ka keeneen, balse lacagtan $150,000 ee dollar oo ah qaybtii labaad ayaa la ogeyn qaabka ay u maamuli doonaan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo. Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweeyeen shirkii maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay isugu raaceen in la dhiso guddi amniga qaranka, waxaanay si wada jir ah u soo dhaweeyeen qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga kale Nuure Maxamed Cali. War qoraal ah oo ka soo baxay jamciyadda qurmaha ka dhexeysa iyo xubnaha beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay si wada jir ah u soo dhoweynayaan aadna u ammaanayaan heshiiska ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaareen waa maamul goboleedyada, kaas oo Soomaaliya loogu dhisayo golaha amniga qaranka. Go'aamadaasi ayaa imaanaya kadib laba maalmood oo ay kulan wada tashi ah ku lahaayeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya waa hogaamiyaasha dowlad goboleedada dalka ka jira. Sidoo kale kulamadoodaasi waxa ay ka soo saareen go'aano kale oo ay ka mid yihiin sidii looga jawaabi lahaa arrimaha musuqmaasuqa iyo abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo laga baqdin qabo inay macluul isu rogaan.
waa guul weyn oo Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca geedi socodka dhismaha dowladda, waana saldhig lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Michael Kitten, wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya u qabilsan. Golahan amniga qaran waxaa hogaamin doona madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xubno ka noqon doona madaxda maamul goboleedyada dalka. Mr. Kitten ayaa tilmaamay in madaxa xafiiska siyaasadda qaramada midoobay ee Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyo ANSOM ayuu sheegay in beesha caalamka ay taageerayso go'aanka dowladda Soomaaliya iyo ku midka maamul goboleedyada ay Muqdisho ku go'aamiyeen. Qoraalkan waxaa lagu xusay inay si wadajir ah u soo saareen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah sida qaramada midoobay, midowga Afrika, IGAD, midowga Yurub, Talyaaniga, Ethiopia, Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo Sweden. Waxaana la yiri dhammaan waxa ay soo dhaweynayaan natiijadii kulankii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa sidoo kale isku raacay in si hufan loogu gurmado dadka ay abaartu ku dhufatay Soomaaliya. Waxaana la xusay in abaartu ay saameysay qiyaastii kala bar dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan 300,000 oo caruur Soomaaliyeed ah. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta laba diyaaradood oo siday raashin gargaar ah u dirtay degmada Gureceer si loogu qaybiyo dadka abaarta halakaysay ee ku nool deegaanada maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo. Waxaa maantii madaarka diyaaradaha ee degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ka soo degay laba diyaaradood oo sida raashin gargaar ah oo isugu jira bariis, bur, sonkor iyo waxyaabo gasacadaysan. Waxaana deeqdani ay ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya si loogu caawiyo dadka ay halaakeeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, isla markaasina xoolahoodii dhammaysay abaaraha. Goobta raashinka lagu dejiyey waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka gobollada dhexe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Gureceel, Cabdilaahi Bentay, waxaana uu sheegay inay u mahad celinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya sida wanaagsan ee deeqdani ay u soo gaarsiisay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe. Deeqdaas oo maantay lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobollada dhexe Professor Cali Baashi Faarax Cali, annagoo ah maamulka degmada Gureceel ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaan si wanaagsan ugu soo dhaweynay dayuuradihii siday deeqdaas, iyada oo si nabadgelyo ah uga degnay iyadoo guddiga abaaraha iyo madaxweynaha wakti uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka runtuba ay nagala qayb qaateen si wanaagsan oo jawi degan ah ayaan deeqdaas la wareegnay. Waxaana rajaynaynaa dadkii loogu talagalay si fiican inaan u gaarsiin doono. Cali Baashi Faarax Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe iyo Xasan Cali Cumar oo ku hadlaya afka guddiga gurmadka abaaraha maamulka gobollada dhexe ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin raashinka gargaarka ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu deeqday dadka dhibaataysan ee ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka. Halkan waxaa soo gaaray maantay taariikhdu tahay 18-kii bisha 4-2017 laba diyaaradood oo deeq wada oo ka timid ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdaanina hadda tilaabadii ugu horreysay oo xiriirka ah oo bulshada ay ku soo xusuustaan ayay noqonaysaa maantay deeqdan yartaa oo kooban nasoo gaartay. Dowladda waxaan leenahay waa mahadsan tihiin dowladda federaalka Soomaaliya, mahad baan ugu celinaynaa Ilaahay baa mahadda iska leh xusuusta aad soo xasuusateen bulshadan in dheer ama muddo dheer go'doonka ka ahayd xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe. Aad iyo aadan ugu tilmaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waxaan tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo dadka tabaalaysan ee dhibaataysan biidnillaahi tacaala inaan gaarsiino goob walba iyo guri walba inaan gaarsiinaan tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa waxa hadda na soo gaaray luqluq uma dhamma. Dadku way tabaalaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waxaa ku dhacay shuban, waxaa ku dhacay nafaqadarro, waxay joogaan ceelashii oo intoodii badneed maaragtay aad iyo aad looga dayrinaya biyo yaraan, iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ka dhacaysa oo intii badneed aad mooda deegaankan inay ku habsatay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah Universal, Gureceel. Weli waxaynu ku jirnaa daawada wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Ugaas Aadan Ugaas Dhaqane Cumar ayaa waxaa maanta lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho, iyadoona caleemasaarkiisaasina ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo weliba salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
munaasabadan oo ahayd mid si ku meel gaar ah loogu caleemasaarayay ugaaska mid ka mida beelaha dega qaybo ka mida soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho, waxaana goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Dadkii halkaasi ka hadla ayaa sheegay soo dhoweynayaan caleemasaarka ugaaska. Mabdiisi iyo ujeedkiisuna wuxuu ahaa bacdamaha ugaaskii hore ee beeshu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo, ugaaska dambe calaamayntiisa iyo tusidda bulshada ummadda soomaaliyeed ugaaska dambe ee beesha ay rabto inay xafladda u qabato, inay ummadduna barato, dadka uu ka dhashanaa ay bartaa inay la baro la bartay ahayd ujeedadu. Maxaa yeelay hogaanka sidiisa hogaan markii ay ummadda samaysato intuu u talinayo caddaday doontaba ha ahaatee waxyaalaha la iska rabo oo hogaanka laga rabo waxaa ko waa inuu fahamsan yahay inuu isaga qado oo dadku u hogaaminayo uu quudiyo. Lama arag lamana maqal hogaan qof sheeganaya duub dhaqan ha ahaado ama mas-uul si kale shaqada ku qabtaba ha ahaadee inuu isaga jaabkii caloosha buuxsado ummaddii oo dhan uu qadiyo, halkaas waxaa ku baaba-ayso oo automatically ku baaba-ayso hogaanimadii darajada uu sheeganayo. Ugaaska ugaas aadan ugaas nuur ugaas dhaqana kaasi beesha xiisan gudulood ay ku soo xushay sifooyinkii ugaas laga doonayo waxay la tahay maanta halka kale inaan isugu nimaado ee ugaaskan aan ku duubanno dhibaatada keentay waa laga soo sheekeeyey dibna ugu noqon maayo aleyna insha allahu tacaala in shuush naga hare ay tahay dibna ay noogu soo noqon doonin taafayada waa kufnay waa kacnay laakiin maanta waa qabannay. Sidoo kale waxaa warmurteed laga soo saaray habka ay u dhacaysay munaasabadda iyo waxa kalifay in la qabto caleemasaarka, waxaana warbaahinta u akhriyay Maxamed Xasan. Markii aan aragnay inuusan xambaari karin ammaanadii loo dhiibtay iskuna wadi karin beesha, noqdayna qof iib ah, waxay beeshu go'aansatay go'aan ku gaartay inay ka qaado xilka taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 2-aad 2016-kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 4-aad 2017-kii waxay beeshu si ku meel gaar u caleemasaartay aadan macalin dhaqane macalin cumar, kaas oo ahaa ninka dubnimada rasmiga ah iska leh. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ugaas nuur ugaas dhaqane cumar oo ah ugaas kale caleemasaaray. Inaan si cadaalad ah oo alla dartii ah aan beeshu u hogaamiyo liwalaal shaqeeyo waana mahadsan tihiin. Haddii intaa wixii ka dambeeyo ilaahay ummadda soomaaliyeed dhibaa haysay dhibka allaha ka qaado, dhibka allaha ka qaado, abaar ba haysay abaarta allaha ka qaado, dowlad xumaa qabatay dowlad fiican allaha siiyo, dowlad deelan haysay tu cadaalada allaha ka dhiga, tu cadaalada allaha ka dhiga, iimaan kale allahna geliyo, dadkii adduunyada jecel yihiin qof walbana waa dhintaa wuu jecel yahay, banuu maasakaru yaa la yidhi way dhisaan mana degaan, jabcuu ma akalu wayna kulmiyaana la yidhi mana cunaan, intaa soomaali uu kulmiyaa mana cunahay, guryo dhaadheer uu dhisaa mana mana degaa yaa la yidhi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV. Maamulka iyo weliba ardayda jaamacadda Burco ayaa waxay maanta deeq raashin ah ay gaarsiiyeen dadka ku jira kaamka Khaliifa ee gobolka Togdheer. Ardayda kulliyadda caafimaadka iyo weliba xanaanada xoolaha ayaa baadhitaano iyo weliba daweyn u sameeyey dadka ku jira kaamkaasi ay abaaruhu soo barakiciyeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Boos. Maamulka iyo ardayda jaamacadda Burco ayaa deeq raashina gaarsiiyey 200 oo qoys oo ku jira kaam ku yaalla tuulada Kal Khaliifo oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Tuuladaasi oo dhowrkii maalmood ay ka soo gudubnay ay haraad iyo gaajo ugu dhinteen dhowr qof oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi, waxaana barbar socday qaybinta raashinka kaalmada ee bulshada dhibaataysan ay u qaybinaysay jaamacadda Burco. Daweynta dadka iyo xoolaha oo ay fulinayeen ardayda dhigata kulliyadaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco. Sidoo kale dadka dhibaataysan ayaa loo qaybiyey kaalmo biyaa, waxaana ka hadlay goobta madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Burco Axmed Muuse Ismaaciil, xubno ka socday guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ardayda kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco baaqan ay ka soo jawaabtay waxaa iska kaashaday ardayda jaamacadda, macalimiinta, asxaabta, saaxiibada
ay dibadda ku leedahay oo ajnabi iyo Soomaali bale runtiina waa dowrkii koobaad ama waa kaalintii koobaad ee jaamacaddu bilowday waana mid ka mid ah shaqadeeda ma aha oo kaliya jaamacaddu in ay ku koobnaato waxbarashada waxaan leenahay jaamacadaha waaweyn ee nambarka badan haya ee caasimadda ku yaala ee ka shisheeya ee dhulka aanay abaaruhu taabanin amaan xoog ku lahayn ka jira ha ka qayb qaataan duruuftan adag ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolada Bariga oo dhan sool intaba haysta raashin kaliya maanaan wadin anagu waxaan wadnay daawo waxaan wadnay dhaqaatiir xoolaha neefafkii u sii haray oo qof waliba 11 xayeesha meesha ku hayo ayaanu ka qayb qaadanay inaan daweyno jaamacadda Burco oo maanta aan ka wakiilahay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleeban Dirir Cabdi aan damcanay inaan dadka iyaga u damqanno oo aan u doono wixii caawimay aanu kari karayno waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanay noqonin tii ugu dambeysay tan waa tii ugu horeysay waxaanu ka mid ahayn tiimkii jaamacadda Burco oo markaa ka mid ahaayeen dhaqaatiirta xanaanada xoolaha waxaanu halkan ugu nimi dad laga soo ururiyay miyiga oo meel kaama isugu yimid xoolihii ka baxeen gurana 200 oo qoys oo marka macaawimada la siinay jaamacadda ka socotay anaga dowrkeygu waxa hableen qiimeyn ku sameeyno waxa hareeraynaa aanu daaweyno xoolaha annaguna waxaanu hayn qayb kamida jaamacadda Burco qaybtii dhaqaatiirta dadka waxaanu isku daynay annaguna inaanu qiimeyno bal dadkan abaartu saameysay ee wixii duunyeel ahaayeen ay ku dhamaatay abaarta dadka markan weegnay yar yar iyo waaweyn ba waa dad aad u dhiban waa dad guud ahaan faqad raayeen may ka wada muuqato dawooyinkii bay sidaan raashinkii bay sidaan ma sha Allah alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye ilaahi subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryeynaa inuu naxariistiisa soo siiyo inuu ilaahi subxaanahu wa ta'ala dhibaatada inaga kor qaado goobtan aanu joognay waa kalkalifo in waa meeshii dadku ugu geeriyooday haraadka iyo gaajada aanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Burco oo qeyladaantii halkan aanu ka dirnay ka jawaabtay jaamacadda Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horeysay ee ka qayb qaadata gurmadka bulshadu u sameeyayso dadka abaaruhu ka ceyreeyeen xoolahoodii ee gobolada Bariga Soomaaliland. Cali Daahir Maxamed Boos TV Caalamiga Universal Burco. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakuji ee magaalada Nairobi ayaa ka codsaday Soomaalida ku nool dalka Kenya inay codkooda siiyaan maalinta Jimcaha ah oo ay dhici doonto doorashada isreebreebka xisbiyada dalkaasi Kenya. Faafaynta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdi Shakur Farax Igalle. Iyadoo maalinta Jimcaha ay nagu soo aadeen guud ahaan dalkani Kenya ay ka dhacayso doorashada isreebreebka xisbiyada dalkani Kenya ayaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakuji xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii uu ka codsaday inay isu soo baxaan maalinta Jimcaha isla markaana ay u codeeyaan si uu mar kale u matalo iyaga. Kursiga xildhibaanimo ee degmada Kamakuji ayaa sanadkani waxaa ku tartamaya ilaa 4 musharax oo Soomaali ka yahay xildhibaan Yuusuf Xasan oo 6 sano ay la soo dhaafay hayay xilka degmadaani. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed bishan 22-keeda April bishan April in ku jirno maalinta Jimcaha inay dhacayso doorashada xisbiga Jubilee aanu ka tirsanahay goobaha codka laga ridanayna ay yihiin xaafadaha Kamakuji oo dhan oo Islii ka mid tahay meesha aad codkaada ka ridan karto waxa weeyaan Islii High School, New Islii Primary School, St. Teresa Primary School, Maina Wanjigi Secondary School iyo New iyo Islii Airport Primary School. Shanta qaybood ayay dadka Soomaalidu u badan yihiin anigu waxaan u sharaxanahay musharaxa xisbiga Jubilee ee baarlamaanka xaafadda Kamakuji waxa ila taagan 3 qof oo kale oo Soomaali ahayn marka walaaladeeda Soomaaliyeed waxaan in leeyahay soo baxa nin idin ka tirsan oo Soomaaliyeed codkiina u rita maalintaasna garab baan idin ka rabaa inaad ii hilisaanadoos soo baxdaan sida anigu aan idinku dagaalamayay Soomaalinimadaan idinkugu dagaalamayay hantideen aan u ilaalinayay midnimadeena aan u dagaalamay ayaan aniguna maanta idinka codsanayaa doorashadaas inaad ii soo baxdaan oo aad garab isiisaan si la xadleena aad u soo baxdaan weliba doorashadan tartankeeda aad iyo aad buu kulul yahay 3 nin ee ila tartamaysa waa dad tiro badan bay ka dhasheen dad fara badan baa u soo baxaya marka idinkuna waa inaad muujisaan midnimadiina iyo xooggiina oo aad subaxda horeba inta
مركز مساجد كسو بحثان صلاه الصبح نما اتوس وقشان ما لها عود كلا غيردانيو مالنتا اسنا غان عصتاد الصوماليهد اسلي توكامدو خيريان واخ توكامو لا فوريه ما جيرو الى لغا سو بخايو دورشدا دورشدا مركز كسو بحثان صلاه الظهر كي جمعها توس لو غليا مركا مر لباد مالنتا دورشدا ريبكا حزبك جوبلي و كوي لباتنكا ابريل oo maalin jimca ah subaxnimadii hore yuusuf xasan weeyaan qofka aad u codeynaysaan xildhibaankiina joogtada ah saddex kale too qof oo aan Soomaali ahayn baa ila taagan kursigan ma ina daafacdan yuusuf xasan iskama leh idinkoo dhan baa leh u soo baxa codkiina u rita soo rita haddana mar kalena u codeeya nin Soomaaliyeed oo idinla dhashay oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan aad tihiin Cabdishakuur Faarax igale Universal TV Nairobi wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan adooni muddo 15 cisha waaftumeed burcad badeed Soomaaliya ayaa waxa maanta lagu ay ku soo xiratay degada magaalada Kismaayo waxana halkaasii ku booqday qunsulka safaaradda Hindiya oo fadhiya Soomaaliya faafaynta warkani waxa magaalada Kismaayo naga soo diray wariyahayaga Mas'uud Cabdullaahi Aadan waxa maanta degada weyn ee magaalada Kismaayo ku soo xiratay دوني ورنيد ganacsada Soomaaliyeed oo muddo 10 iyo 5 bari ah oo afturnayd kooxa burcad badeed Soomaali ah doontan oo lagu magacaabo Al-Kawsar ayaa ka imaatay magaalada Dubai ee dalka isku dhaqanka Imaaraadka Carabta waxaana laga leeyahay dalka Hindiya doontan waxaa la aftuubtay markay soo gaadhay xeebaha Soomaaliya waxayna u socotay magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo doontan waxay ورنيد ganacsada Soomaali ah waxayna maanta soo gaadhay tagada weyn ee magaalada Kismaayo ayada iyo shaqaalaheedii oo badqaba qunsulka safaaradda Hindiya ee Soomaaliya iyo xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray degada weyn ee magaalada Kismaayo ayagoo la kulmay shaqaalihii doonta la socday waxayna u mahadceliyeen cid walba oo gacan ka geysatay soo badbaadinta doontan sida aad u jeedaan indhihiina aad ku aragtaan kaptan Shakir Saliim waa kaptankii doonta waday laaf duubay iyo tiimkii la socday ee badmaaxiinta ahaa ayaga oo bad qabay alxamdulillaah halkan yimideen doonta hantidii Soomaaliyeed ee saarnaydna ay bad qabto runtii cid kasta oo gacan ka geysatay baan u mahadcelinaynaa oo ugu horeeya maamul goboleedka maamul goboleedka Galmudug iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo matalayay Cali Kabaqori gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir doontaas hadda dhawrkeena ah oo ahayd doontii lagu afduubay ereyada waxaan ku raadaa Galmudug xeebaha badda ku aadan oo runtii ay u istaageen maamulka Galmudug iyo ganacsada iyo dawladda federaalka ah aakhirkiina lagu guuleystay in gacantii ganacsada iska leh dib loogu soo celiyo runtii maanta farxad ay noo tahay iyadoo qunsulkii uu nala joogo oo ay rabaan in ay arkaan ayaga laftigooda dadkooda Hindida ay ka shaqeynayaan 10 qof ee kuriga iyagoo bad qaba hadda meeshaan lagu fiiriyay waxaan si gooni rabaa inaan ugu mahadceliyo ganacsatadii Jubaland ee dadaalka u gashay in arrimahaasi la fududeeyo oo hoggaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubaland iyo Muqtar iyo waxaanka Naaji iyo saaxiibadeen oo dhan waxaana si gaar gacan u sii ganacsada Soomaaliyeed khaasatan ganacsada Galmudug oo hoggaaminayo galambe iyo ninka la yiraahdo Cali Kabaqori runtii si dhib yara lagu guuleystay waxaan rajaynaynaa iskaashiga ganacsatadu awalba alaabteenu waa badbaadi jirtay laakiin hadda anagoo iskaashanayna waa kasii qurux badnaan doonta runtii waxaan maqli jirnay inay afduubaan doomo si sharci darro uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya laakiin waa dhaqan aanan aqoon inay bilaabeen in ganacsatada waxeedii ay afduubaan sida darteed ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay biyeen lama arko waxaan ka codsanaynaa in burcadeeda ay iska dhaafaan anigoo ku hadlaya afka dawladda Hindiya waxaan aad ugu mahadcelinayaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay soo badbaadinta shaqaalaha ka soo jeeda dalkeena Hindiya waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko shaqaalahanaga oo bad qaba ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay isku xirnaadaan waxaa dhici doonta in kooxaha burcadeeda aysan u suuragelin inay aftubtaan duunyaha ganacsiga waxaan u mahadcelinayaa maamul goboleedka Galmudug iyo cid walba gacan ka geysatay soo badbaadinta doontan iyo shaqaalaheeda la socday si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka Jubaland oo sidoo On behalf of High Commission, once again, I'll thank you all. Thank you so much. Mas'ud Abdullahi Aadan, TVG Universal, Magalada Kismaayo. Cudurka shubanbiyoodka ee 3 toddobaad ee ugu dambeeyay ka jiray magaalada Buhol ayaa saameyntiisu ay sii kordhisay.
tiradii ugu badnayd ee uu soo rito cudurkaasi ayaa u jiifay cusbitaalada, waxaana sidoo kale kordhay dhimashada uu sababay cudurkaasi shubanbiyoodka. warbixintani waxaa magaalada Buhoodle inooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil. arrintan cid xakamayn karaysaa? dowladu maan xakamayn karin, dadkuna ummadda oo dhan islaamka meelkiisu joogay suuta wadan weyn xakamayn karaan. faray ka baxday xaaladu. cudurka shubanbiyoodka oo muddooyinkii dambe ka jiray magaalada Buhoodle ayaa xaaladiisu tahay mid ka sii daraysa. boqolaal qof oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa la jiifiyey cusbitaalka Daryeel oo ah cusbitaal gaar loo leeyahay oo uu dhisay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Saleebaan Ciise Axmed Xaqle Toosiye. waxaana cudurka shubanbiyoodku yahay mid sii faafaya iyadoo uu ku faafay deegaano Horle sida deegaanka Goljano oo dad badan uu soo ritay, qaarna oo dhinteen, xamar lagu xidh Dandan iyo Xadhaadhanka oo ah deegaano ku xeeran magaalada Buhoodle. howlwadanada ka howlgala cusbitaalka Daryeel oo la jiifiyey dadka ugu badan ayaa sheegay in 350 qof ay hadda jiifaan cusbitaalka. oo bismillaahir raxmaan raxiim, hortaan waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta laga soo diray shantii dhakhtar ee ugu horreeyey ee halkan imaada ee ka yimid cusbitaalka guud ee Hargeysa. marka maalintii ugu horreysay ee aan nimid, ilaa 230 qof baa yaalay xanaanada Centralka. kadib waan ku soo rarnay halkan aanu keenay bukaanka. marka la isku geeyo total ahaan shalay waxay marayeen 316 bukaan ah. 316 kiis saaka waxaanu saarnay 530 bukaan ah oo caafimaaday. marka hadii jeer dadku waxay u badan yihiin dad aad u fudbaxay oo la keenayo iyagoo xaaladii ugu dambeysay ku jira oo xaalad culus ku jira. sida darteed markii hore shaqaalo way yaraayeen, laakiin imika way soo bateen. marka waxa la odhan karaa 315kii imika maanta way fiican yihiin oo nagaa 730 beeshan saarnay. waxaanu ku joognaa halkan ilaa 7 dhakhtar, 5 dhakhtar oo Hargeysa ka yimid iyo 2 dhakhtar oo Buhoodle joogay. shaqaalaha caafimaadka ee markii hore nala joogay waxay ahaayeen ilaa 6, laakiin shalay falo wax dhacday ardaydii iskuul neersan koo kale la soo fasaxay oo ilaa 7 ah. waxaa kaloo la keenay qolooyin kale oo volunteer oo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee Buhoodle. marka imika si fiican baa loo ka fargareeyey, laakiin markii hore shaqaalaha yaraa. baahida ugu badan ee halkan ka jirta markii hore waxay ahayd shaqaalaha, laakiin imika shaqaalihii way fiican yihiin, way ku filan yihiin. waayo hal qof oo culus marka lagu keeno ee aad dawooyinkii iyo efficiency-kii ku xidho, waxaa loo baahan yahay qof monitor gareeyo xaaladiisii la socdo si aad ka cusub adiguna u qaabisho. imika si fiican baan ku fargarayn karnaa dawooyinka iyo wax walbana way ku filan yihiin. dawooyin badan oo aad u tiro badan baa soo gaadhay cusbitaalka. aad iyo aad baa isleyn, laakiin kulli waxay u baahan yihiin haddana in intaa laga soo kordhiyo. waayo waxaa laga yaabaa qofkiiba inay ilaa 20 miro faleenba ama wax ka badan u baahdo. afartii cashee u dambeeyey cudurka shubanbiyoodka waxaa u dhintay 12 qof oo ka mid noqonaya dadka u dhintay intii cudurkani soo bilowday 10 bishii hore, waxaana dadkan ay ku dhinteen tuulada Goljano iyo Buhoodle. inta badanna dhakhaatiirta waxay sheegeen dadkan dhimanaya inay kasoo daaheen goobta caafimaadka, iyadoo aysan baabuurta gurmadka degdega ah ee goobtan caafimaadka u shaqaynaya ku filayn inay soo wada qaadaan dadka dhibaataysan ee deegaanada kala duwan cudurka ku soo ridanayo. sida uu sheegayo Dr. Xasan Yuusuf oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland u qaabilsan Buhoodle. runtii xaaladda halkan ka jirta waa xaalad aad iyo aad halis u ah oo outbreak baa dilaacay, kaas oo runtii capacity-ga markii hore magaalada ka awood weynaa, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin waxaa aad iyo aad noogu soo gurmaday dhakhaatiir aad u fara badan oo ka yimid Hargeysa iyo dhakhaatiirta gobolka oo iskaashanaysa. runtii wax badan waanu xakamaynay, si fiican waa loo minimaysgareeyey. waxaa jira dadku imika shaqaalaha caafimaadku aad buu badan yahay, shiftiyada way kala qaybsadeen. waxaa jira dadkii recovery-ga sameeyey la discharge gareeyey ee baxay, dadkaasi waxay u badan yihiin dad danyara. dadkaa danyarta ah xanuunka awalan wuxuu kaga bilowday qofkii malnutrition oo biyo qaraar cabaya. the reason is that waa qofkii oo gaajoonaya oo biyo qaraar oo rii kasoo baxo kulul cabaya, kadibna GI upset ba dhacaya, calooshu qofku waa kacaysa, kadibna wuu shumayaa laasib. marka xanuunku dadka meesha uu ka bilaabay halkaasay ahay. marka dadku baahida ay qabaan waa nafaqo darro iyo xaaladda nololeed la og yahay oo dadkii xooluhu ka baxeen, dadka dadkii miyiga u badan yihiin. marka waxaan dhihi karnaa runtii dadkaasi marka ay recovery groobaan ee la discharge gareeyo ay baxaan,
dadkii u gargaari lahaa ee samafal u fidin lahaa waa inay iyana xisaabta ku darsadaan in dadkaasi markay baxaan ay u baahan yihiin nafaqo dhammaystiran. Kaysaska halkan ku dhintay adigu dad iyagu miidan naloo keenay baa jira, laakiin intaan hubo hal qof baa ku dhintay saaka. Laakiin shalay waxaa jirtaa afar ciyaala oo walaala ah waa bood soo qaaday oo mid ka midii jidka ku dhintay oo afartiiba marka halka la keenay midii already mid yahay waana loo keenay. Marka shalay afar qofka dhimatay dadkuna waxay ku dhinteen intii lasoo wadey, laakiin halkan waxaa ku dhintay hal qof keliya oo saaka ku dhintay. Cisbitaalka daryeel ee magaalada Buuhoole oo la jiifiyey bukaanada shubanbiyoodka waxaa xilligan jiifa 350 qof, iyadoo ay ka howlgelayaan ilaa 7 dhakhtar oo 5 ka mid ah ay ka timid cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ka howlgelaya in ka badan 100 shaqaale caafimaad oo u badan kalkaaliyayaal caafimaad. Dhakhaatiirtuna waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee xarunta cisbitaalka daryeel oo dadka shubanbiyoodku soo ratay lagu dabeebayo ay aad u dadaalayaan, haddana waxay sheegeen inay joogto tahay baahida daawada iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadkuba maadaama ay soo badanayaan dadka ugu soo ridanaya shubanbiyoodka. Iyada oo maanta oo kaliya galankeedii hore ay qaabileen 70 qof oo cusub oo shubanbiyoodku soo ritay, sida uu sheegayo Fadxi Cabdikariin oo ka mid a kalkaaliyayaasha caafimaadka ee xaruntan ka howlgelaya oo ka socda hay-adda maxalliga ah ee SAS. Bishii hore dhammaadka ilaa bishan, laakiin bishan 12-13 maraysa buu aad u sii dilaacay xanuunkani. 12-13 haddana anagu cusbitaalkan ka howlgelin, anagu ka mid a shaqaalaha SAS waan ka howlgelin. Dadka dhimanaya maanta oo kaliya gelinka hore oo kaliya abaf 70 new cases baan qabanay intii hadda nala joogtay gelinka hore qurahayd qura iska wadaa maan kale waa maamaha ugu yarayd waliba maanta 70 in ka badan weeye inta aan qabanay gelinka hore qura waa inta nala joogtaan qura oo emergency case ah oo new case maalmihii maanta waa maamaha ugu yarayd. Xaaladdu waa very seriously, dadku aad buu dhimanayaa, wax kasta wixii oo yaalay waxay u baahan in ay aad u bataan. Adigaa caafimaad kuma filan kara, waayo dadka ka fara badan, wax kasta waxay u baahan la soo kordhiyo, wax kasta. Haddii gaari la keeno maanta dawaa saacada ma olayo, gaari rin kara haddii la keeno saacad ma olayo. Kartoonkii waxaa lagu xulay 3 qof oo kaliya, hal qof baa lagu xulay kartoon rin kara. Marka xaaladdu ambalaasyada waxa loo farbeeyay, waxa loo beeyay kuwa aad u fara badan, wax walba waa loo baahan yahay. Inkasta oo ay jiraan gurmadyo badan oo soo gaadhay xarunta caafimaadka ee daryeel oo u badan daawooyin dhinacyo kala duwan ka yimid, haddana waxaa taagan weli baahida, iyadoo ay buuxsameen qolalkii loogu talagalay bukaan jiifka ee cusbitaalkan, iyada oo dadkuna ay hadda jiifaan bannaanada dayrka weyn ee cusbitaalkani uu leeyahay. Qolalkii way buuxsameen, xataa qolalkii daa bannaankii waa buuxsameen. Hadda bannaankii oo loo u baahan dadkii teedhooyin looga dhiso oo waaba looga dhiso oo bulbulayn looga dhiso qolal iska wadaa maalin afraad way buuxeen qolal, maalin afraad way ka buuxeen dad qolal, waayo maalintii waxaa imaanaya 170 qof, 150 qof ilaa 180 qof, 180 qof maalintii imaanaya. Dadku miyigu aad buu ugu dhimanayaa, intuusana soo gaarin aad buu dhimanayaa. Hadda ilaa intaan tiradaan hayno ilaa 6 qof 7 qof baa cusbitaalku dhintay dil soo gaarsiiyey, iyadoo wax loo qabay. Qadar Cawil Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waa kaag daawad intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo aad kala socoteen xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.